madaxweynaha dowlad goboleed galmudug mudane axmed cabdi kaari qorqor ayaa soo indhaindhayay garoonka diyaaradaha ee ugu weyn degmada caabudwaaq kaasoo loo dhisayay si heer caalamiha gacantan ay ku hayso shirkad ku takhasustay dhismaha garoomada diyaaradaha mas-uulka dhismaha garoonkan oo uu warbixiyey madaxweynaha ayaa xusay in dhabaha diyuuradaha garoonkan uu bal ahaan la mid yahay garoomada waaweyn ee soomaaliya muddo saddex bilood ahna lagu soo afmeeri doono dhismihiisa sidoo kalena la filayay inay garoonkan ka soo cagadhigtaan diyaarada heer caalami ah airborka caabudwaaq international anigoo ku hadlaya magaca shirkadda miraj ee gacanta ku haysa airborka airborku waa ujeeddaa wuxuu marayaa heer gebageba ah haddii uu ilaahay yidhaahdo goordha waxaan bilaabaynaa faceskiisii labaad oo ahaa in laamigii la saaro mar dhowna waxaa noo imaanaysa warshaddii adigu maalmaha soo socda ilaa 11 meelahaa waxaan bilaabaynaa xirxiristeedii marka hadduu ilaahay yidhaahdo kadibna waxaan bilaabaynaa laamigii saaristiisii airborkana wuxuu ku furmi doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo muddo la eg ku dhammaan doonaa adigu muddo saddex bilood ka yar madaxweynaha dowlad goboleed galmudug mudane axmed cabdi kaari qoorqoor oo asaguna la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa xusay in markii ugu horreysay ay heli doonta galmudug garoon caalami ah sidoo kalena waxa ugu baaqay shacabka reer galmudug inay maal gashtaan iskutashina ay ku dhistaan garoonka weyn ee maanta ka socda dhismihiisa degmada caabudwaaq ee gobolka galgaduud airborkan waxaa dhisay jaaliyadaha dibadda iyo dadka jooga waddanka gudihiisa intaba meesha uu joogana sida hadda uu ku warbixiyey kambariga gacanta ku hayo geel ka yahay madaxda waxa weeyaan waqti kooban gudahood inuu dhammaado inta yaro dhiman ayaadooda maqlaysaan waxaan leenahay jaaliyadihii ka qayb qaatay iyo dhammaan intii gacan ka geysatay inta yar oo hartay hal mar isu taaga si ay hawshaa usoo dhammaato innaguna ka dowladda galmudug ahaan waxaan kari karna waa ku daraynaa hadii la yidhahdo waxaan leenahay waa airborka hadda ugu soo horreeya galmudug oo airbor caalamiya ah oo howlgelaya oo dhammaystiran marka intaas maadaama airborka ugu soo horreeya hadda howlgelaya u yahay inta yaroo dhiman dal iyo dibad aan isugu tagno aanan dhammayn hal mar axmed faarax maxamed s m s t v gurcel soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow welcom carwo khayraad waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee carwo khayraad khayraad waa wax walba haye wax walba waad ka helaysaa welcom khayraad faniichar qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo qalabka yaalla halkaas quruxda iyo tayadooda qiimo aad ku farxayso khayraad khayraad baad ka heshaa qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog wax kastoo qol la keeno khayraad khayraad waa ku diyaar qalabaynta xafiiska qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska sharaxaada qudheeda khayraad khayraad baa ugu sarraysa gabadhii qiimo saraysoo halka ay ku qanacayso khayraad weeye ninkoow qulqul oo hadda gaar khayraad khayraad waa ballanteenna macmiil ku soo dhowow xarunta dhexe ee khayraad furniture ee ku taala dabka kasoorjeedka hotel dayax waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shada saaran